أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد وراركي قدن بيه أعلن سيدة ميديا حوك حساسية مفهد ياسين أيا حلك لغا قاضية حلبانا كرتيسن بارلوان كهير شبيلي أو ورر حوقان لغو قاضية سلامر كاسين داو عايهين ميدوغا من شرحين تمعارضك أو دالبضي إن حلك لغا قاضو فهد ياسين وراركي قدن بيه حالة دا إكران تهليل إيكا دالتي دالك صوماليا aan ku horay wararka laga helay magaalada Jowhare ee caasimadda maamulka Hirshabeelle waxay sheegayaan in weerar lagu qaaday guri ku sugnayeen xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle sida aan xogta ku helnay weerarkaasi waxa loo adeegsaday bam gacmeed waxaana ku dhaawacmay saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle isla markaasina waxa loo aaneynaya dilkii loo geystay igraanta halil dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in markii guriga lagu tuuray bamka kadib la maqlayay rasaas aad u xoogan daqiiqada socotay taasi oo loo malaynayo in ilaalada xildhibaanada iyo dadkii soo weeraray halkaasi ku dhaxmareen xaafada lagu weeraray xildhibaanada ee ka tirsan xaafadaha magaalada Jowhar waxaa aad u degan musharaxiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle waana mid aad loo ilaaliyo ammaankeeda sida ay sheegeen dadka deegaanka ahi xildhibaanada dhaawaca soo gaaray ayaa loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Jowhar wararka qaar ayaa sheegaya in xaaladooda caafimaad ay iminka soo hagaagaysa dhinaca kale magaalada Jowhar gaar ahaan xaafadaha hanti wadaag waxaa saaki ka socday howlgallo ciidamada amniga ay sameynayaan tiro dad ah oo u badan dhalinyaro ayaa la sheegay in ciidamada amniga guryaha ay kala soo baxeen iyagoo ku tuhmaya weerarkii ka dhacay halkaasi dhinaca kale golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa bayaan ka soo saaray dilkii igraan tahliil oo ay shaacisay hay-adda NISA laguna sheegay in uu golaha ku qancin qaabka loo shaaciyey geerideeda golaha ayaa ugu horreyntii qoyskeeda iyo ummadda soomaaliyeed uga tacsiyeyey geeridii igraan tahliil ayaga oo nasiib darro ku tilmaamay in halka ruuxeeda iyo raqdeeda lagu waayey ay tahay hay-adda nabadsugidda qaranka golaha midowga musharaxiinta mucaaradka kuma qancin qaabka loo shaaciyey dilkii allah u naxariistay igraan tahliil bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in golaha uu muddo ka digayay in NISA lagu fogeeyo howlaha ka baxsan amniga lana siyaasadeeyo hay-addu waxay ku eedaysan tahay abaabul shirqoolle siyaasadeed iyo in ay lugu lahayd dhalinyaro loo qaaday dalkaas Eritrea lana tuhunsan yahay in ay dagaalka Itoobiya ka qayb galeen ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta in uu qaado saddex tallaabo oo xasaasi ah kow in isbeddel degdeg ah lagu sameeyo hoggaanka sare ee hay-adda nabadsugidda si loo soo celiyo kalsoonidii shacabka soomaaliyeed laba in loo saaro guddi caalami ah oo madax bannaan si looga gungaaro xaqiiqda kiiskani saddex in hay-adda loo magacaabo hoggaan kalsoonida shacabka hanan kara ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka ayaa cirkis ku shareertay dad badan ayaa laafduubtay islamarkaasina siyaasiyiinta iyo ummadda soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin in xilka laga qaado fahad yaasin islamarkaasina maxkamad la soo taago maadaama lagu tuhmayo dilkii loo geystay igraan dad badan oo qaraabo laha fahad yaasin ayaa laga afduubtay magaalada beledweyne halka qaar kalena la weeraray xalay dhinaca kale madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo si kulul uga hadlay dilka loo geystay igraan tahliil dalab xasaasina soo diray madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa si kulul uga hadlay dilka igraan tahliil oo ay hay-adda NISA sheegtay in ay ku baxday gacanta ururka al-shabaab halka ay iska fogeysay kooxdaasi al-shabaab madaxweynihii hore dalka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebooka waxa uu ku sheegay in aan la aqbali karin in tuhmayaasha kiiska igraan ay ka noqdaan garsoorayaal kiiskan waxaa hareeyey mugdi iyo shaki laga qabo dhinacyada ku lugta leh sidaas daraaddeedna waa in baaris madax bannaan lagu sameeyaa lamana aqbali karo in tuhmayaashu garsoorayaal ka noqdaan ayuu yidhi sidoo kale waxa uu dalbaday in kiiskani uu mugdi iyo shaki badan hareeyey loo saaro guddi madax bannaan islamarkaasina lagu sameeyo baaris aysan shaqo ku lahayn dhinacyada lagu tuhmayo kiiska igraan tahliil ayaa galay marxalad aad u xasaasi ah kadib markii ay hay-adda nabadsugidda shaacisay inay gabadhu ku baxday gacanta ururka al-shabaab oo iyadoo iska fogeysay kooxdu arrintaasi waxaana magaalada beledweyne ka dhacay afduubyo aad u far badan si kastaba ha ahaatee kooxda al-shabaab ayaa iska bari yeeshay afduubka gabadhaasi iyo dilkaasi islamarkaasina iminka waxay ku soo biyo shubatay fahad yaasin oo gebi ahaanba dalkii ka baxay sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan waxa uuna ku dhuumaalaysanayaa ayay wararka qaar sheegayaan dalkaasi turkiga islamarkaasina waxaa macquul ah inuu u sii ambabaxo dalkaasi khadar si kastaba ha ahaatee faad waa dhuntay waxaana qasab ah in lasoo qabto
فضلا دب أدور كيني هوري إيه على سيد الميديا حق حساسية مشرح أبشر فيرو ونكت ديك أدر مدح للدولة الفيدرال كصومالية إسلام مركزين أكهد لي ديل كيلو جيس تيكران تحليل مشرح مدح وين أبشر آدم فيرو أو أه مشرح تاغن حلك مدح وين صومالية يا كنت المامي دواخي كسويري حيادة سردون كقارن كايا كساب سن قبد ديني إكران تحليل أو كميد إهد شقالها تالس كنسا أو لوي سنا بلوين كي لصود عفي إسلام مركزين الله شيغي إن لدلي waxa uuna sheegay in looga baahan yahay cadeymo buuxda oo umada Soomaaliyeed ku qanci karaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble dilkii ikraan tahaliil gabadheenii qaranka ma waxa uu ugu aamusi doonaa sidii uu ugu aamusay maqnaanshaheeda mise waxa uu magacaabi doonaa gudi lamid ah gudigii caruurta 10,000 ee ku maqnaa dalkaas Eritrea oo aan dib loo arkin magacaabistoodii kadib waxa ayaan daro ah wax walba oo shacabka lagu gumaadayo gudigii loo xilsaaro wax natiijo ah ama cadeymo kama soo baxaan taasina waa arin shacabka lagu marin habaabinayo musharrax madaxweyne Abshir Aadan Feero waxa uu dirayaa digniin madaxda hay'adda NISA oo ugu horeeyo Faad Yasiin iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay u soo cadeeyaan umada Soomaaliyeed hadalkaan ay ku sheegeen in gabadheenii qaranka la dilay hadii ay ku soo cadeyn waayaan muddo 48 saacadood gudahood ah iyaga ayaa loo aqoonsan doonaa in ay afduubteen isla markaasina ay dileen ugu dambeyntii musharrax madaxweyne waxa uu ku soo gabagabeeyay anigoo leh 32 sano oo khibrad dhanka amniga iyo ciidamada caalamka ahi kuma qancin sida loo sheegay in loo afduubtay gabadheena qaranka iyadoo ku sugan meel amnigeedu adag yahay malaayiin qarash ahna lagu baxsho laguna yiraahdo si fudud ayaa loo afduubtay laba bil kadibna waa la dilay isla markaasina cid aqbalaysa aysan jirin si kastaba ha ahaatee musharrax madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa digniin culus u diray madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ikraan gabadheenii qaranka waxa ay u baahan tahay inay hesho xaq iyo gar dhinaca kale xildhibaan mahad salaad oo si xun u weeraray taliyaha NISA Fahad Yasiin waxa uu yidhi al-shabaabka Fahad Yasiin sheegay in ay dileen ikraan tahliil waa isaga ayaa dilay duugayna ikraan tahliil ehelada ikraan waxaan kula talinayaa in ay furtaan gal dacwadeed fahad ka dhan ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan kula talinayaa in uu xilka ka qaado ninkaas dambiilaha ah dalkana in uu ka baxo aan loo ogolaanin si maxkamad loo soo taago ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad si kastaba ha ahaatee siyaasiyiinta iyo umadda Soomaaliyeed ayaa ka carootay dilkii loo geystay ikraan tahliil xafiiskayga wuxuu u idmaday oo gooni haddana usii kor saaray haween ambaasatora ah goodwill ambassadors oo qoondadaas ilaalinaya waxay ku tusaysaa qoondadaas siday muhiimka dhankeena uga tahay dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo idinkana mas-uuliyad idinka saaran marka waa lakabyo ama leeyaro iskor saaran oo ilaalinaya qoondada dumarka ee 100% sodon waana lama taabtaan saad la socotaan awoodaha siit iyo guddiga khilaafaadka waa caddahay wax mugdi ku jiro ma ahan hal sharci oo baarlamaanka soo maray ayaa jira oo la yiraahdo September 17 wixii ka soo hara waa habraac ku xigo ayuu kabayaa mid laga tagay ma jiro dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka